Soomaali waxa ah qofkii wadanka u dhashay dhig ahaan. Soomaali waxa ah cidii waalidkood Soomaali ahay meel kasta ha joogeen. Aniga shakhsiyan deeqa ahaan Soomaali inuu yahay waxa ka aaminsanahay qofka marka la weydiiyo maxaad haysataa baasaboorka Soomaaliya oo kaliya wato. Nad qof wadan kale ka imaaday deganaansho kale haysto iyo maahan. Haddii qoomiyada dhex Soomaali waa badan yihiin, Jabuuti ayaa jirti, Kenya ayaa jirti, Itoobiya ayaa jirti, meel kastaa jirti. Soomaalinimo haddii la dhaho waxaan 18 gob waa qofkii ku dhashay oo waalidkooda ku dhashay isirahan kusoo jeeda Soomaalida. Fikir ahaanteeda waxaan qabaa Soomaalinimadu inay tahay isir, aysan ahayn dhaqan iyo sharci la qaato, inaysan ahayn qofkii isirkiisa Soomaaliya unbaa Soomaali ah. Maanta waxaa Soomaali ah ninkii xuduudkii dadkan soo gumaystay ay sameeyeen. Xuduudkaas intii ku dhashay oo ku nooleyd oo ku kortay oo wax ku baratay ayaa Soomaali. Caruurta aan dibadda ku dhaaf waa dad Soomaali ah. Ciddii marka dhihi doonta dhow ciyaalkan kuma hadlaana Soomaali ah Soomaali maaha, waan ka fikri doonaa. Itoobiya ee Kenya qofka ku dhashaaduu baasaboorkooda haysto. Ani Soomaali miya ahan oo lambarka koowaad uu baasaboorkoodu yahay. Laakiin meeshaas maqaxi iyo daruufihii dalkeeda ka jirtay ay ku geysay uu ka soo laabtay uu ii yahay. Qofkii oo waddanka ku dhalan hataa isir ahaan aabbiis ku soo jeeda meel kale ku dhashay mise shan fac meel kale uu ku dhashay Soomaali u ahaanaya. Mar hadduu aabaha yahay waxay u badan tahay inuu Soomaali yahay oo hooyada Soomaali ahayn way dhici kartaa qofkaas inuu isir Soomaali la dhihi karo. Waxaa darana isleeyahay markii oo dhanka aabaha ee tahay qofka aabihiis uusan ahayn Soomaali, taasaa la dhihi karaa Soomaalinimada xoogaa waxaa ku jira. Tusaale hadda madaxdeena waxaa ugu badan inay baasaboor ajnabi haystaan. Beri markaa xilka ka tagno waan baxnaay oo wadamadeena ku laabanaa. Markaa xil raadiskanana waa imaanaayo magaaladii oo waxaan dadkii dhinac ka raacnaa. Taas marka Soomaali ma dhihi karno, laakiin qofka Muqdisho ku dhashay ama Soomaaliya ku dhashay hadda maanta xilka xitaa waayo, at least gobolku kasoo jeeda xitaa ha ku laabto. Laakiin maaha inuu Ameerika iyo London aadaan. Waxaa Soomaali ah ninkii Soomaali u hiiliyo difaaco cod u noqdo ka fikira dhibaatada siduu ugu bixin lahaa. Aniga haddaan sheeganayo inaan ahay qof Ingiriis iyagana wax u diidaayo ma leh haddii ay ka soo baxaan sharciga waddanka wuxuu qabo. Soomaali naturalized qofku wuu noqon karaa markii muddo uu deganaado, sharci uu ku degan yahay, dastuurku wixii uu ogolaado ayuu mutaqaanaa. Qofku ku dhasha waddanka Soomaaliya sinjiidu wuu heli karaa, laakiin ma ahan Soomaali dhalate. Hadda dadka Soomaalida ah dibadda jira caruurahooda kale ma ka saayaan afka Soomaaliga oo si waadax ah qofka ugu hadlaayo, laakiin way ogyihiin in jinsiyadooda ama dhalashadooda asal ay tahay waddan Soomaali la dhaho inay kasoo jeedaan.